أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صوبه ما انت فرحت بدنا انو هايا فرحت دو ودنكيني يا ددكيني يا دلكيني اهيستان انغنا وانا ساميسي وانا هيستا برواقه انو جيدنا ان شاء الله وخير صوبه تشير كان هاي لابيننا Thank you.
شعبك الجبه اللي انا اقصه شمال بترولك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله وحنا ذلها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصوماليات ملك استو أجوكتان وأن سلامينا الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله إلهي سبحانه وتعالى دول الدين شرفت بضن قيمها بضن إلهي سبحانه وتعالى ودنين الصوماليات دولة ودنين تكسميسن إلهي هنو محيتي إن ربها حفظه إن شاء الله بالملاه كريم. أد بقى نفرح صنع هاي فرحان نقصو كرتي ويا مركان أرقنا ودن كيني تد كيني علن كيني عيديني ووناك وناك بوناك وكوحوكو شرف بشرف أي كوحوكتو الحمد لله. الرياضة سأيان أد أراقي روضي بال كي مدوبة ومقدق أها صوماليين أي كبحضي صوماليين بال كي مدوبة أن لابنو إن شاء الله بالملاه كريم oo baalka dahabiga ah oo quruxda badan oo horumarku ku jiro oo wax wada qabsigu ku jiro oo sharaftu ku jirto oo wanaagu ku jiro oo nabadu ku jirto oo caafimaadku ku jiro oo dhaqaaluhu ku jiro insha Allah bajka aan furano. Waad maqleysay prime ministerkeena hadalku dhahay hadal qiimo badan qiimo badan qiimo badan oo qaali ah oo qofkii wax garada taariikhda uu ku qoran karo. Baalkii mugdiga ah ayaan ka baxnay ummadii Soomaaliyeed baalkii mugdiga ah ayay ka baxeen waxayna u talaabsadeen baalkii dahabiga ahaa insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan leeyahay in dadka qaar nin hadda caytamayaan u jeeday caydaada intee iga galeysa waxa 20 milyan oo Soomaali ah ayaa garabkayga taagan oo jecel midnimada ummada Soomaaliyeed wanaaga ummada Soomaaliyeed. Sanadaan waxa la arkay rag dumarka soo caynaayo oo sida naagaha u caytamay naag xataa uma caytanto waxyaabaha ay sameynayaan wax bil aadan oo sameeyay ma jira. Marka isku xishooda in leeyahay rag Soomaaliyeed oo dumarka caynayo maaha ragga Soomaaliyeed oo dhan kuwa dumarka caynaya xishooda in leenahay dhaqan iyo uma lihin maxay tahay akhlaaqda noocaasa sharafteena maaha mana lihin dhaqan uma lihinin. En walaaliyeel dhammaantiin waan idin salaamayaa aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed idin salaamayaa aad iyo aad ayaan u faraxsanahay ana mashuur idinkana inaad faraxsan tihiin. ciidamadeenni qalabka sida maasha allah oo soo dhalanaya oo noqonaya powerful ciidamada afrika ugu xooga badan again insha allah bilmillaahi kariim. waa dowladda dreamka ay ku jiraan ama dhaqdhaqaaqa hadiiba ay sameeyeen insha allah waadna arkaysaan waad u jeedaan meesha la yiraahdo turkiga already ciidamadii qaar baa mataqaana soo noqonayo toobarkii u dhamaaday soomaaliya tagtay soomaaliya wixii tigsanaysa insha allah bilmillaahi kariim dayaxa wixii ka xunow kii ka xunow nasiibka doonta ku qaaday meel xun ay ku qaaday kulley ninkii ka xunow adin leey waay laakiin anaga waa faraxsanahay. waxaan u faraxsanahay ciideeni waxaan u faraxsanahay calankeeni waxaan u faraxsanahay dadkeeni waxaan u faraxsanahay dalkeeni waxaan u faraxsanahay ummadii Soomaaliyeed insha Allah bilmillaahi kariim inay mar dhow kulli midoobayaan gacmaha isqabsanayaan
meeshii ay ka tageen 27 sano ka horna maanta ay ka bilaabi doonaan insha allah bilmillaahi kariim. Walaalayaal dhammaantiin isgaarsiiyo wanaaga, because waxa wanaagsan ayaa ah in la gudbiyo, wax xun maba ahanba inaad daawataan. Reality, wax xun haddaad aragtaan indhihiinna ha u ogolaanin inaad daawataan. Waxaad taraagaraysaan waxa wanaagsan keliya inaad daawataan, waxaad taraagaraysaan waxa wanaaga ku jiro si dalkeennu u hirgalo oo dalkeenni dad u noqdo. Waxa wanaaga ku jira keliya inaad gudbisaan, daawataan, kana faa'iidaysataan, because waxa wanaaga ku jira ayaa fiican dhagahaaguna inay maqlaan, indhahaaguna inay arkaan. Waxaad ka qaadaysaa caafimaad, waxaad ka qaadaysaa niyad iyo qalbi toosan. Qalbi toosan ayaan ka qaadnay dowladdan maantayto, qalbigeenna waa kacay, waa toosnaaday, because nation of Somalia, ummaddii Soomaaliyeed oo waxaan aragnay kulligood fiirinaya dowlad oo leh maasha allah maantay noo bilaabatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maantay noo bilaabatay inayna weligeed naga istaagin, dib dambe inayna nooga istaagin wanaagu, inuuna wanaagu mar dambe naga istaaginin ayaan ilaahay ka baryaynaa insha allah bilmillaahi kariim. Waxaan ilaahay ka baryaynaa Soomaali inay forever noqoto mid isku duuban oo israacday oo kor u kacda oon hoos u noqonin oo ka faa'iidaysata adduunyada maanta meesha ay marayso insha allah bilmillaahi kariim. Aad baan idiin salaamaya meeshaad nagala socotaan, walaalayaal halkaad nagala socotaan. Waa midnimo qaran, waa midnimo qaran, midnimo qaran waa bulsho, waa dhalinyaro, waa ciroole, waa maxay caruur u wada istaagtay midaynta ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka qabyaalada, maxay wax alla wixii waddankooda hirgelin kara dowlad saxa iyo dal saxa iyo calan saxa ayaan maxay heetoy walaalayaal aan u taagannahay. Midnimo qaran walaalayaal waa hooygiinii, wallaahi inaana been idiin sheegayn. In aad midnimo qaran ka mid noqotaan, waxaad ka helaysaan caafimaad, environment fiican, waxaad ka helaysaan qalbi nadiif ah, waxaad ka helaysaan walaalo isjecel oo adduunyada hore aan loogu arkin, oo kala dambeeya, oo is ixtiraama, oo aan qabiil isu ixtiraamin, qabiilna aqoonin, laakiin uu yahay wadani dab ah. I salute you. Aad baan kuu salaamayaa madaxdii midnimo qaran Ibraahim Wadani Nabadoon. Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin inta ku jirta. Waa in wada salaamaya walaalayaal. Dhammaan midnimo qaran waxay qabtaa walaalayaal madax sharaf badan, qiimo badan, xubno kala duwan leh, aad iyo aad isu ixtiraama, aad iyo aad u kala dambeeya. Kulligood dreamkood uu yahay only inay arkaan Soomaali oo midaysan. Ma aha annaga waxaan lacag ku qaadano, ma aha annaga qolo waxay nagu siinayso xisbi oo dowla u tartamaya ma nihin. The only thing aan rabahay dalkeenni iyo dadkeenni iyo ciideenni iyo calankeenni ummaddeenni Soomaaliyeed mugdigii ay ku jireen inay ka baxaan. Waad maqlayseen prime ministerkeenni ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Wuxuu yidhi mugdigii aan ku jirnay ayaan ka baxnay, waxaan u tilaabsanay baalkii dahabka ahaa. Baalkii dahabka ahaa kulligeen qalbiyadeenu waa inay walaalayaal, kulligeen qalbigeenna waa inaan baalka dahabka u wada tilaabsanno. Waa inaan kulligeen qalbigeenna ku xirnaa inay midnimadu macaan tahay. Midnimo waa macaan tahay walaalayaal. Midnimadu wax ka fiican adduunyada ma jiraan. Midnimada wax ka wanaagsan adduunka ma jiraan. Adduunyadan aad arkaysaan caddaan madow hal meel bay ku wada nool yihiin. United States of America waa konton country oo isu timid, waxayna ku nool yihiin waa konton country bay ka dhigmaan, waa konton state, kontonka state, konton country bay u dhigmaan. Haddana qolo kasta kalar kastaa ku nool, waxayna isu arkaan hal dad inay yihiin, hal dowle inay yihiin, hal nation inay yihiin. Innaga why not? Soomaaliyaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku diinaan nahay. Waxaan leeyahay maantayto wax dhiman ma jiraan. Dowladdii Soomaaliya tagtay sidii aan rabnay weligay aniga ma arkinin. Adduunyada intaan la noolaa dowladda maanta Soomaaliya ka jirto oo kale abidkay ma arkin, weligay ma maqal. Qalbigayga waa ii dhisan yahay alxamdulillah, idinkana qalbigiina kuwa iga si yaryar oo qalbigiina dhista, because guul ayaa noo bilaabatay. Waxaan noo bilowday rag iyo macaa dowladdooda la shaqaynaysa governmentigoodu uu ka kooban yahay jaceylka ciidda, calanka, iyo dadka iyo dalka iyo diinta. Waa dad ay ka kooban tahayba marka ugu horeysaba aan u soconin jeebka waxay gashtaan, aan u soconin inay guryo dhistaan, aan u soconin inay qabyaalad iyo dadka sii kala kaxeeyaan. Waa dad u socda dowladdeenna maanta waxay u socotaa oo keliya dalkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, diintii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed oo hal ah, oo hal ah keliya ayay u socdaan. Waa midda maantayta meesha ay maxay samaysteen ee quruxda badan ee wax kasto ay samaynayaan ay midba mid guulba guul ugu xigto, because ayaga wuxuu yahay ujeedada ay ku socdaan ama maxay tahay toobigooda ama projectiga ay samaysteen baa waxay tahay inay helaan dad mid ah, dal mid ah,
calankeenii iyo dalka iyo diinteenii waa midda kaliya oo aan rabno. War qurbaa nafti nooga dhacday, war meel walba qaxooti baan daasanahay, war meel walba nalama yaqaano, war sharaf ma lihin. Maanta sharaf baan yeelanay. Dhalinyaradeenu ku xirnaa Hindiya waad u jeedaan walaalayaal. Dhalinyaradeenu ku xirnaa Hindiya waad u jeedaan. Prime Ministerkeen intuu la hadlay maanta waxay u eg yihiin dal dad leh, waxay u eg yihiin dhalinyaradii dal inay yeesheen. Kuwii ku xirnaa maxay tahay meeshaan kaleeto oo maxay tahay dhalinyaradii maanta halkan ayaguna ku xirnaa, waxay noqdeen dhalinyaro dal leh. Kuwii Itoobiya laga soo daayay 120-kii waxay noqdeen dhalinyaro dad leh. Waxaan noqonay dad dal leh meel kastoo aan joogno. Maanta dowlaan leenahay, dowlaa naga warqabto, wixii na gaara dowlaa ka warqabto. Adduunyadaad arkaysaan dadkeeda way tagaan, way qaxaan meelahay kasoo shaqeeyaan, haddana dowlaa ka dambayso. Haddii maxay tahay dowladoodu ay strong tahay, qofkooda meelna laguma abuse garan karo, meelna laguma xumayn karo, wax dhibana looma geysan karo. Walaalayaal Soomaali, waxaan idinka codsanaynaa kulligiin meel kastoo aad joogtaan, waxyaabihii hore oo mugdiga ina geliyey oo baalka mugdiga ah ina geliyey, ka weynaada, ka waantooba, ka baxa. Waxaad samaysaan in aad maanta qalbigiina gelisaan ummaddii Soomaaliyeed ee wada dhalatay, ee isdhadhashay, ee meel kasta ka wada dhalatay, inay gacmahanta isqabsadaan dowladdooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo ciidooda iyo calankooda ay u istaagaan, insha allah bilmillaahi kariim. Taasaan wada rajaynaynaa walaalayaal. Anigu kolley waan ku hanweynahay inay dhacayso, because waxaan ogahay maanta governmentiga aan haysano inay dad wax bartay oo strong ah oo ay ka go-an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay yihiin. Haddaan nahay annaga midnimo qaran, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u garab taagannahay, una diidannahay wax alla wixii xumaan keeni kara dowladdayada iyo dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayada. Dowlad kastana waa garab taagnaanaynaa, not only this one, dowlad kastana waa garab taagnaanaynaa. Dowladdii dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo maxay tahay dadkeenii rabta oo noo raadinaysa sidii aan horay walaalayaal aan u ahaan jirnay nation Soomaaliyeed oo jira oo adduunka laga yaqaano. Sidii ayaan rabnaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan midnimo qaran walaalahayga aan jeclahay. Dhammaantiin waan salaamayaa, dhammaantiin madaxda sare walaalkeen maxay tahay Cabdisalaam gentleman, boodariga caashaqa, wadaani dab ah, kulligiin idinma Cabdiwahaab Shiil, kulligiin Naciima Nuurka nalka Soomaali weyn garaadka shidane, kulligiin dhalinyaradeena noo fadhida South Africa, biyo ku naaxe iyo ninka la yiraahdo xidig yare, kulligiin meel kasta oo adduunyada aad ka joogtaan, kulligiin I love you. Walaalahay ila dhasha adduunka aan u jeclahay ayaatiin. Walaalahayna Jarmal jooga, kuwa Sudan jooga, kuwa London jooga, kuwa maxay tahay South Africa jooga, kuwa Australia jooga, midnimo qaran Kenya, habi waan ku salaamaynaa, aad baan ku salaamaynaa. We salute you meel kasta aad joogtaan midnimo qaran team, waan salaamayaa. Walaalayaal, waxa aan gudbinayno maaha wax anagu aanu benefit kaga raasanayno. Waxa aan gudbinayna waxay tahay wax Allah subxaana wa tacaala aan benefit kaga raasanayno. Waxaan idiin sheegayna waxay tahay walaalayaal inay qarannimo qabyaalad inayna waxba tarin, qarannimo inay wanaag tahay adduunkana meel lagu gaaro qarannimo. Qarannimo walaal wixii lagu waayey meel kale wax kale laguma helo. Walaalayaal, insha allah bilmillahi kariim, ummadda Soomaaliyeeday ku dadaala, sharaf baa inoo bilaabatay. Waxaa inoo bilaabmay baal dahab ah, baal dahab oo hogaamiyaal fiican ay wataan ayaa inoo bilaabmay. Marka insha allah bilmillahi kariim, haddii allah subxaana wa tacaala noo dhammaystiro way dhammaystirmaysaa, laakiin idinkuna niyadda waxaad gashataan khayrka, waxaad ka warqabtaan khayrka, waxaad taageertaan oo u istaagtaan inaad baalka dahabka aa gashaan, oo baalka dahabka dadkeennu u gudbo, oo waddankeennu u gudbo, oo dad waaridkeen iyo maxay tahay walaalaheen iyo Soomaali Maxamed qabyaaladda intay ka weynaadaan gacmaha isqabsadaan oo ay noqdaan hand nation. War Soomaaliya caasimadeeni maantaita maasha allah hawl badan baa ka socota, dalka intiisa kalena way ka socon doontaa insha allah bilmillaahi kariim. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, u soo dadaala oo u soo noqda in aad dowladdiina garab siisaan, in aad garab istaagtaan Soomaalinimada, in aad wixii aad Soomaalinimo ku weydeen kuma helaysaan. Wallahi inaadna ree hebel ku helaynin, wallahi inaadnad ku helaynin beel hebel. Beel hebel waxba ma tarto. Beel hebel xabsiyadii bay kasoo saari lahayd dhalinyaradii yararka ahaa. Beel hebel gabdhaha la xumeynayo meel walba lagu kufsanaya wax u qaban lahayd. Beel hebel waxay qaban lahayd oo tari lahayd dad. Haddii ay beel hebel wax qaban karto, dhibaatadii 27 sano aan ku jirnay ayay naga reebi lahayd, ama 27 sano dhibaatadii ahayd ayay beel hebel walaal beer noo fal lahayd fiican oo nabar lahayd. Dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimadu waxay tahay iyo waxa wanaagu yahay iyo maxay tahay sida ay ummaddu isugu maxay tahay xirmaan, waxaasoo dhan walaalayaal ma dhicin, because beel hebel ayaa waxay naga tuurtay buuro,
buuro aan kasoo noqonayn bay naga tuurtay. Beer hobel ilaaba ayaan leeyahay. Waxaanan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay ku nooshahay, state kasta oo ay ku nooshahay, in ay u istaagaan midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. War kulli Soomaaliyeey halaanahay, Soomaaliyeey waxba ma kala nihin, hal xabo ayaanahay, halkeenaas cadaawayu naga faa'iidaysan insha allah bilmillaahi kariim. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiinna walaalayaal, insha allah bilmillaahi kariim. Hees yar baan ku nasanaynaa, waan idiin sheeko dheer baan maanta idiin hayaa haddii ilaahay raaho.
aad baan idiin salaamaya. gama xubnaha diidee dadkoodii aan gabin. gama xubnaha diidee dadkoodii aan gabin. inta wanaagga jecel duco gaar ahaaneed hooyo naga gudoomaan leenahay. La shaqeeya dowladiina, la shaqeeya dadkiina, nabadda raadiya, wadaninimada raadiya, midnimada raadiya. alla inta qaranka la shaqaynaysay inta garab taagan waa in garab taagana anagana insha allah bilmillaahi kariim. in alla inta soomaalinimada rabta, in alla inta jecel soomaali hal inay noqoto, in alla inta ka shaqaynaysa soomaalinimadu inay tahay waxaan la heli karin. geediga hayaanka oodaha kasii dhura. Waa la shaqeeya, la shaqeeya dowladda insha allah bilmillahi kariim. dadkii horeeto xataa heesahooda murti bay ahaayeen, xataa waxay sheegayaan maskixiyan bay ahaayeen. waxyaabaha qaar haddaad dhegaysatid waa la qiiroonaysaa oo waad la ooyneysaa wallaahi oo billaahi. war soomaaliyey mugdigii aan ku jirnay muddada dheer, muddada dheer oo qabyaaladu ay aabaha u ahayd oo hooyada u ahayd. aad baan idin jecla walaal, ilaahay idin jeclaada dhammaantiin. waa mahadsantihiin kulligiin, mid caytama iyo mid wanaag jecelba kulligiinba anigu waan jeclahay. dadkayga soomaaliyeed oo aan ku dhaarinayo dhiiggayga dhacaankayga ahayo, aad baan idin jeclahay walaalayaal. bal eeg dadkii hore murti, xataa wariskooda, xataa qoraalkooda, xataa abwaanintooda maskaxiyan bay ahayeen waxay ka hadlayaan. heesihii hore haddaad dhegaysatid wallaahi iyadoo ay kasoo wareegatay muddo dheer, markaad dhegaysatid qofkii damiir leh oo dadnimo ku jirto meel baa go-aysa. because waaba exactly waxyaabaha haddan ugu dhacay horena waa loo soo sheegay, waana gadaalna waa loo sheegi doonaa insha allah bilmillahi kariim. walaalayaal, ummadda soomaaliyeed kulligeen isku hooyo isku aabbaan nahay, hal family oo big family ayaan nahay, hal family oo hal family ah oo big family ayaan nahay. wi anad boqol family ma lihin, toban family ma nihin, dad kale fog ma nihin, dad maxay tahay shisheeye iyo dadad kale intay guursadeen isdhadhalay oo qabiilo kale iyo wadamo kale ay ku jiraan ma nihin. waxaan nahay hal dad, waxaan nahay hal dad insha allah. ilaahay waxaan ka baryayaa soomaaliya sida ay ahaan jirtay caasimadeenii muqdisho, maxay tahay caasimad ku-xigeenkeenii hargeysa, caasimad caasimadii saddexaad kismaayo, iyo intii kasii badan. waan sii dalacnay, wadankii waa sii weynaaday, iyo intii kasii badan inay kulligood saa jaranjara ahaan isugu xugaan. soomaaliya inay hal noqoto, walaalaheen soomaaliyeed oo meel kasta joogana inay qabyaaladda ka tunuslaan, inay qabyaaladda ka tunuslaan. walaalayaal, la socda haddaa midnimo qaran nahay, midnimo qaran madaxdeedana waan isla hadlaynaa insha allah bilmillahi kariim. waxaan ka shaqaynaynaa anagu mar kastaba midnimada ummadda soomaaliyeed. waxaan u taagannahay la dagaalanka qabyaaladda. waxaan ka bilaabaynaa in aan abaabulno oo aan samayno 31-ga July ama kowda maxaa dhahaa luulio, ka u taqaanaan luulio ama July 31-geeda in aan samayno barnaamij qabyaaladda aan ku aasayno dhulka ku gelinayno, oo weliba aanu ku maxay tahay ku magacaabayno walaalahayaga qabyaaladda lagu liido, oo qabiilka baas
aad kula duldhacdeen oo kulligood aad hoos u dhigteen oo aad ka dhigteen ummadda inayna ka mid ahayn. walaalahayo soomaaliyeed gabooyo maxay tahay jareer weyn, maxay tahay in alla inta 4.5 iyo bullshit aana maqli karin laga dhigaayo. kulligood waxaanu samaynaynaa xiflad, haddaa midnimo qarannahay waxaan u taaganahay, waadna arki doontaan brogaraamyadeenna sheergareeya, nala xiriira, nala socda. midnimo qaran waa hooygiini, waa hooyagaygaygii, waa midnimadaadii, waa midnimadeennii, waa midnimadaadii, waa tayadii, waa teennii, sidaa ula socda. barnaamijkaasna waan samayn doonaa, haddaad ka aragteen maanta facebookgayga, waan samaynaynaa ted feska haddii ilaahay yidhaaho. kulligayo meel kastoo aan joogno midnimo qaran barnaamij waxaan idiin keeni doonaa qurux badan, oo xataa fanaaniin ku jiraan haddii ilaahay yidhaaho. haddaana meel weynba qabsanba nala socda insha allah bilmilaahi kariim. kooxa nagala soo qaybgeli doona, waxyaaba isku xiran ayaan samayn doonaa haddaan midnimo qaran nahay, because waxaan u taagannahay midnimada ummadda soomaaliyeed, waxaan u taagannahay dalkayagii iyo dadkayagii meel kastoo ay joogaan. walaalahayo annaga walaal soomaaliyeed oo aan necebnahay ma jirto. walaal kasta oo soomaaliyeed meel kasta ku noolow, ama waqooyi ka imow, ama koonfur ka imow, ama bari ka imow, ama meeshaa rabta ka imow, ama sanaa ka imow, ama meeshaa rabta ka imow, dadkeenniyaa tahay, walaalaheenaa tahay, isku dhaqan, isku diin, isku af, walaalo isla dhashay ayaa nahay. aniga keligay ayaa ka wada imid inta meel la sheegayo, keligay soomaali qof kasta wuxuu ka kooban yahay soomaali oo dhan, aniga keligay ayaa ka kooban meel kasta. waxaan insha allah rajaynaynaa in ilaahay subxaana watacaala cuqdada iyo mugdiga iyo foolxumada iyo kala fogaanta iyo waxaan ugu dhex jira naga saaro, oo soomaali gacmaha ay isqabsadaan. waxaan ilaahay ka baryaynaa soomaali meel kastoo ay joogaan, qabiil kastoo ay yihiin, in ay la shaqeeyaan dowladda soomaaliyeed si aan meel u gaarno, si aan dayaxa u tiigsanno, si aqoonteenii iyo maxay tahay idiyooyinkii iyo maxay tahay experienskii aan adduunyada kasoo helnay aan waddankeennu ugu celinno. waxalla waxaan soo baranay si aan waddankeennu ugu celinno, waxalla wixii experience aha oo adduunyada aan ka keennay si aan waddankeennu ugu celinno, kuwii waddankii joogana si ay noo baraan experienceka ay intaasoo sano ku jireen. ilaahay waxaan ka baryaa soomaali meel kastoo ay joogto inay gacanta ay isqabsadaan oo ay mugdiga ka baxaan. walaalaheen waxaan leenahay meel kastoo ay joogtaan taraygareeya dadkiina iyo dalkiina inaad la shaqaysaan. waxa kaleeto waa beenbeen, waxaan kaloo dhan waa iska dhadhamaanayaan, laakiin muhiimadda waa ciidii awowga iyo calankaagii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii. taa ka faker adoon wax kale ka fekerin, ha ka fekerin wax yaroo basiidoo iska dhammaan karo laga heshiin karo, ha ka fekerin. waxaan leenahay walaalahayaga degan, walaalaheen soomaali waqooyi, hadday daarood yihiin, hadday samaroon yihiin, hadday yihiin reeshaq isaxaaq oo aniga caruurtaydu tahay oo aan jeclahay, waxaan idin leenahay walaalayaal heshiiya oo walaal shaydaanka iska naara oo dadkiina usoo noqda oo annaga waa ni jecelnahay oo soomaali ma kala maaranno. war koonfur ka imow ama waqooyi ka imow, war maxay haytay meeshaa rabta ka imow, dhulka soomaaliyeed soomaali oo dhan baa wada leh, dhulka soomaaliyeed qabiil kasta ayaa dega, dhulka soomaaliyeed qabiil kasta ayaa ku nool, meel hal beel oo soomaali ay leedahay keligii anaali ma jirto, ma jirto. yaa ii sheega, yaa dhahay hal beel baa jirta meel ay leedahay? qof miyaa dhahay maantayto aniga keligay baa waxaan ahay qabiil hebel, keligay baana waxaan iska leeyahay magaalo hebel? ma jirto walaalayaal. kulligeen meel kasta oo soomaaliyeed waa la wada leeyahay, deegaan kasta oo soomaaliyeed waxaa isla dega soomaali dad isdhadhalay oo soomaali ah. qabiil baaskan inkaarta oo hogaga dhaadheer oo mugdiga nagu riday aan ka soo harno walaalayaal, qabiilkan mugdiga inagu riday oo godka hoolka oo aadka u dheer, aadka u dheer, walaal gumaysana ka dambeeya aynu maxamed soomaali aad baan kuu salaamayaa. madaxdii waxa weeyaan midnimo qaran maxamed soomaali waa inankaas balbarta idinkuna arka beejkiisana fiirsha soomaaliya waddaninimada ku dadaala, ka mid noqda midnimo qaran. traygareeya inaad waddankiini afkiina ugu hiilisaan haddaadan financial u hiilin karin, afkiina ugu hiiliya, haddaadna u hiilin karin kuwa u hiilinaya garab siiya insha allah bilmilahi kariim. maxamed soomaali oo kaleeto halyey soomaaliyeed waay, cabdisalaam gentleman gacan siiya, garab siiya, boodheriga caashaqa, war wax idinka dadka soomaali ku jira aniga uma malayn jirin inay hore u jiraan, wallaahi inaana u malayn jirinin. waxaan u malayn jira soomaali inay dhimatay waa qarac misanaa, waxaan isdhihi jiray halyeeyada soomaaliyeed dhammaade, waxaan isdhihi jiray soomaali qofna uma harin, waxaan isdhihi jiray soomaali naga dhammaatay oo waa naga dhimatay oo waa rogmanay oo waddankeen qatay. laakiin now waxaan ogaaday aayo inaan leenahay, waxaan ogaaday inay haliyey soomaaliyeed meel kasta uu joogo, waxaan ogaaday inay raggii soomaaliyeed ahayn afarta xaboog dumarka caynaysa oo akhlaaq darada usoo qoraysa keliya inayna ahayn. taasaan ogaaday heestan wax yar iidi dhegeysta walaalayaal, waan qayroodaa way ogtiin markaan soo galo.
heestan waxay idiin sheegaysaa wallaahi waagi hore saan u rajo xumaa, hadda laakiin raja ay gashay. waxaan dareemay soomaali inay weli inay soomaalinimadii nooshahay, weli inay dad wanaagsan jiraan, weli in soomaalida dad badan ay jecel yihiin soomaalinimada walaalayaal. marka soomaali waa israacday. cabdullaahi aad baan kaaga qaaday walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiin waan salaamayaa walaalayaa. galad weeye eebe.
gowda ku hayaba wiil baa wuxuu qof baa wuxuu soo qoray halkaas su'aal baan uga jeedaa walaalayaal raali noqda qof baa wuxuu soo qoray su'aal uu leeyahay wuxuu leeyahay maxaad qabyaalaad taqaanaa oo something like that laakiin mid baan u sheegayaa wuxuu yiri su'aal wiilkaas wuxuu soo qoray iyo gabar waxay ahayd maaqan qof imooday baa su'aal wuxuu soo qoray indhaha iiga dhacday uu leeyahay maxaad minis hadda wa maxaa hadda aad ku faraxsan tahay camal baan arkay su'aal ah laakiin waxaan u sheegayaa wuxuu yiri been baad sheegtay markaad tirtay 27 years 27 years waddankeenna wuxuu soo maray dowlado fara badan kulligoodna dadkii soomaaliyeed ee madaxdeenni ahaa kulligood sharaf bay leeyihiin kulligoodna cisi iyo sharaf baan u haynaa laakiin marba mar bay ka darnayd waxaanan aniga weligay arkinin baan marka idin sheegayaa in my life ma arkinin prime minister intuu istaago dhahaayo dadka soomaaliyeed dhulka soomaaliyeed way wada leeyihiin dadka soomaaliyeed hal ayaan wada nahay isku dhaqan isku diid wada hal faamiliyaan nahay weligay ma arkinin runtaa idin sheegayaa maxay haytay qabyaaladan aad ka hadlaysaanna war qabyaalad anugu qabyaalada idinka idin qoranta aniga iima qornaa anugu buugayga waan ka tirtiray markaa qalbadiina walaalayaal u sheega insha allah wiilkaasa waxaan kugu jawaabayaa 27 years way soo martay soomaaliya madaxi laakiin weligay ma arkin qof intuu istaaga danta dalka iyo dadka iyo diinta dalkaygii keliya ayaan u shaqaynayaa haddana maan arkin dowlad dhahaysa maxayta dhulka dadka soomaaliyeed waa inay midoobaan waa inay qasab ku midoobaan because waa hal dad dowladda aan ka hor weligay ma arkin soo ansarkaagii haddaad wax faarfaarayso saa u qaado walaal taasaan anigu kuu ogahay shicibka soomaaliyeedna igu raacsan yihiin ummadda soomaaliyeeda daashay ee baaba'day ee meel walba ku balanbashayna ay og yihiin dowladdan maanta waxaan u taageerayno oo aan ku jeclaanay nad inay dowladdii keliya ahayd hadda noqotay dowladda soomaaliya waa soo martay laakiin the dowla only ay adduunkii xataa gacan u taageen ay suluud garaynayaan waay because adduunkan ilaa adiga aad isharaftid qofna kuma sharfayo waa inaad adiga isharaftaa number one haddaad rabto bini aadanka inay ku sharfaan adduunyada ku nool haddaad rabto cadaan inay ku sharfaan kow adigu sharfanow dadkaagii iyo dalkaagii ciiddaadii calankaagii sharaf u yeel madaxweynaha iyo prime ministerkaani layto khadar loo soo diray soomaaliya waaye wax kaloo aad dhihi kale ma aha ma jiraan because 20 something sano qurba taaganahay noloshayda waxaan raadinaya midnimada ummadda soomaaliyeed inaan arko soomaaliya hal eh weligay ma arkin madaxweyne intuu istaago dhahaayo hal baynu nahay waxaan raadinayaayo keli ah inaan dalkaygii badbaadiyo ma arkin prime minister hore u dhahaya waxaan rabaa dadkaygii inaan badbaadiyo ma arkinin mid walba dantiisa gooni ah ayuu watay mid kasta qaar baa bilowgii meela ka adag ka bilaabay ma qaar kuwi dhex ka bilaabay laakiin labadaa nin oo maanta hogaaminaysa soomaaliya weli ma arkinin haddaa ileedin been sheegna oo kitaabkiina beenta rabtaana akhriyana waa akhrinayaa ma akhrin kari because ma sheegi karo waxaana sheegi karinin waa been been ma sheegi karo always annaga haddaan midnimo qaran nahayna realityga runta ayaan taabanaa weligay inta cimrigaygu la eg yahay dowlad la-aan iyo rafaadaan indhaha ku kala qaaday dowlad la-aan iyo rafaadkii aan indhaha ku kala qaaday weligay ma arkin madax intay meel soo istaagta la qiiroonaysa in dad dadow ama wadamo kale ama shisheeya ama afrikaan kaloo xun oo yesterday kuwii annaga aan ka baawarka badnayn oo ka qiimaha badnayn ah ay ku leeyihiin maxaad isla dagaalaysaan kulligiin halaatiin soomaali isku dhaqan isku diin isku prime minister ka qiiroonayo weligay ma arkinin soo aniga prime ministerkan walaalkey ilaahay rabbi raxmaan waxaan leeyahay ilaahay qalbigiisa wanaagsan asaga iyo madaxweynahaba ha u qaado insha allah bilmillahi kariim prime ministerkana soomaaliyana kuwa oo nuxnuxda wadaan iyo kuwa rabaan inay jilaafeeyaan iyo kuwa soomaalinimada diidan iyo kuwa gumaystaha la shaqeeya waxaad ogaataan soomaaliyey waagii soomaaliya ay la dagaalami jirtay shisheeyaha ama gumaystayaasha waaweyn soomaali baa la shaqeyn jirtay soomaalidaasuna weli waa jiraan meel kastana way joogaan kuwa mar walba soomaalinimada aan ogolayn meel kasta way buuxaan kuwa raba soomaaliya baabi'ii ay ku jirtay 27 lasoo dhaafay ama 30 ku dhawaadkii lasoo dhaafay kuwa raba inay ku jirto way rabaan because their own benefit because ayaga ayaa wax kasoo gelayaan because ayaga ayaa waxay ku haystaan dhaqaale because wadankii ayay baaba'sadeen wadankiiba waxay ka dhigteen export import wadankiiba ayay canshuur la-aan wax ku dhoofsadaan wadankii ayay waxay ka dhigteen meel ayagu keligood aabahood lahaa laakiin wadanka soomaaliya kulligeen baa iskale
kulligeen ayaa waxaan iska leenahay soomaaliya ka gees tu ka gees war qof kasta oo soomaaliya waxaad ogaataa waqooyi inaan qofna kaa lahayn qof kasta oo soomaaliya waxaad ogaataa koonfur inaan qofna kaa lahayn qof kasta oo soomaaliya waxaad ogaataa boosaaso iyo bari inaan qofna kaa lahayn haddii maanta boosaaso iyo bari aad ajnabi ay dhahaan waa qaadanaynaa kulligeenaa laynaga qaatay soomaali baa iskale malaha hal qabiil malaha hal maxay tahay whatever ku wacdaan tribe malahan soomaali maxamed ayaa dhulka wada leh dhulku waa dhulkeenii waa dhulkii awowayaasheen usoo dagaalameen waa dhulkii awowayaasheen nagu beereen waa dhulkii ilaahayna siiyey waa dhulkii ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay markaa kulligeen waa inaan u istaagnaa walaalayaal wanaagga iyo maxay tahay sharafta waxa soo celin kara waddankeenii kulligeen inaan sharaf maxay tahay aan ka wada hadalno wax xun adoon ka hadlinin oo dad caayinin oo dad aflagaadaynin oo walaal macaan qof walba leh oo raba inaad keliya tusto inay fiican tahay adduunyada ay ku hormartay in la midoobo oo walaalaha midaysan ay meel walbaaba birna ayna jarin dhagaxna uuna dilinin buurna aynan celinin adoo intaa u sheegaya baa niman soomaaliyeed oo aan maxay tahay u maleeyay anugu inayba laga roonan yihiin adduunyada hadda laga roonaaba kusoo batay because nin soomaaliyeed oo gabar walaashiisa canadiisa intuu sawir usoo diraayo weligiin ma aragteen waxyaabaha aan haaya haddaan soo dhigo facebook ummadda ilaahay waa shahaadan lahaayeen war ragoo xishooda oo ilaahay ka baqa allihiina abuurtay ka baqa war anaga ani mar waan ahay hooye ilmale baan ahay waxaan ahay hooye dhulkeeda jecel waxaan ahay hooye ciiddeeda jecel waxaan ahay hooye calankeeda jecel waxaan ahay hooye ummadda soomaaliyeed hal u tahay war isku xishooda sheeko badan baan hayaa waxyaaba badan baan soo dhigi doonaa adduun dhan baan wallahi facebook soo dhigi doonaa waxaad ku kacaysaan xishooda rago ilaahay idaa abuurtay ka baqa intaad jaad cuntaan ama khamre cabtaan waxaan rabtaan dadka dumarka hooyooyinkiin oo kalaan nahay walaalihiin oo kalaan nahay naga xishooda oo naga xishooda ragow xishooda ma aha majoritiga ragga waa afar akhlaaq laheen oo meel akhlaaq lena jooginin oo edabtii ka hallowday oo islaamnimadii ka hallowday oo dumarka aan ka xishoonaynin oo waxay rabaan isaga hadlayaan xasbun allah wa nicma alwakiilan ilaahay baan idka hoosgalnay allahayna hadeeya ay hadikallah subxaana allah weligay waxyaabaha aan arkay ma arkinin the only thing aan sameeyo war full time work baa hadda ka imid shaqaan ka imaaday waxaan timekayga idin siinayaa because I love my people waddankaygaan jeclahay dadkaygaan jeclahay calankaygaan jeclahay ciiddeydaan jeclahay waxaan rabaa inaan u hiiliyo dhallinyarada dambe oo dhalan doonta fiijirka dambe aayaha dambe oo mustaqbalka waddankeena waxaan raadinayaa oo keliya soomaali qabyaalad inay ka baxdo may fahanteen akhlaaq darada aad meelaha noogu soo qoraysaan ama noo soo diraysaan inta candhadiina kasoo qaadaan sawir meel la fadhiista bila eda baa tihiini subxaana allah waxyaabahaas ma rabin inaan ku hadlo barnaamijkayga maanta farxadan ku jiray laakiin waxyaabaha qaarkood dadka nimanka ragga ee soomaaliyeed ay ku hadlayaan waan la yaabay waa iga yaabsatay adduunka rag ku nool oo waxaa ku hadla oo sidaa dumar ula dhaqma ma jiraan gaal iyo islaan midkoodna wallaahi oo billaahi gaal iyo islaam midkoodna ma jiraan wax saa ula dhaqma dumar ma jiraan wax xishooda oo intiina akhlaaq darada ku dhaqmaysa oo aan u malaynaya inaad daraageysantid dumarka ka xishooda habaryar iyo eedo ka xishooda dumarka alihna abuurtay ka baqa because waa ceeb waa ceeb waxaa samaynaysaan waxa anagu aan meesha usoo fadhiisanay aniya nimca nuurka waxaa weeyaan oo keliya inaan ummadda soomaaliyeed xaqa u sheegno qabyaalada la dagaalano qarankeenna garab istaagno diinna waxyaabahana kala kaxeeyey soddonka sanana kala kaxeeyey walaalayaal please ma ahan qabyaaladii wax fiican waxaan idin leenahay unity dadku inay united noqdaan wax ka fiican ma jiraan ummadda soomaaliyeed unity ha noqoto waxyaabahan kala daadinaayo waxaad ogaataa nin kastoo soomaaliyeed oshaa fadhiyo markaan halkan soo fadhiistay war uma soo fiirisan adiga wejigaaga inaan la sheekaysto waxaan usoo fadhiistay inaan ku adicate gareeyo I just wanna adicate you inaan qaladka walaal iska celinno inaan qaladka iska qabanno inaan qabyaaladana gubtay eena gabaarisay ee qofkii maxay tahay loo celisay hal erey baad dhahaysaa soomaaliya hamidooda dhahaysaa naasee u dhigi kartaa soomaaliya hamidoodo haddii aniga la ii caynaya ama la iigu soo diraya akhlaaq darro naa soomaaliya hamidooda see u dhigi kartaa naa midnimadaa ka hadlaysay see u dhigi kartaa subxaana allah ilaahay ha laga baqo walaalayaal ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa raggeenow barwaaqada iyo maanta bashbashta iyo maxay tahay wanaagga ka socda waddankiinana ku farxa oo maxay tahay u istaaga oo garab siiya oo waxaad ogaataa nation yahow soomaaliyeed haddaadna idinka isu doodinin oo idinku isu istaagin oo wanaagga aadna ka hadlinin wallaahi inaadnan weligiin meel gaaraynin waxaad ogaataan nationkeenna haddaadna inagas daba qaban oo aana wanaagga ka hadlin abidkeen meel ma gaarayno weligeen waxaan ahaanaynaa ummaddaa baaba'san walaalayaal oo bannaanka daadsan oo cadowgu cunay oo haadku ka dhargay meel walba ku dayacmatay oo gabdhahooda meel walba lagu farax xumaynayo oo raggoodii baabi'een dhammaadeen
kuwaasaan ahaanayna waa inaas daba qabanaa. maxay tahay kuwa iga soo dhaar taxta soomaali waxay car soomaali imo soomaali ma iga xigtaan meeshaan ku dhashay waaye muqdishoan ku dhashay intaa ku lekaaday wadankaygi waa dadkaygi waa wadankaad iga xigtaan maxay taha waxaa subxaana allah war hala xishoodo walaalayaal soomaaliya hala xishoodo oo wanaagga hala eego oo bal qofku wuxuu ka hadlayo intaad dhegaysatid hadday ku anfici weydo albaabka ka dego ka tag yuron haftu inaad daawatid maxaa u fadhiisana u daawanay qofka haddaada ka helin wuxuu ka hadlayo wax ku anfacaya haddaynan ahayn isaga tag laka cayd waa reeban tahay cayda gabar dumar ah weliba aad caydo walaal way reeban tahay cay aad marwo islaameed hooyo ah adigoo kaleeta maxayta hooyadaayo kale amararta kale aad afligadiisana way reeban tahay wixii aad rabto inaad ka hadasho si ragannimale oo qiimale uga hadalo waxaa tiraa waxaa waxaabaan dhibsanaya ee ka bax marka hargeysa imo qaara idhaa hargeysa waaba dhulkaygiiba waa hoygeygii xamar waa hoygeygii puntland waa hoygeygii braawe iyo baydhaba waa meeshii muufadoodaanba ugu jeclaa adduunka soomaaliya waxaan rabaa ka gees inaan birkinta dhigto geed hoostiis marka qofkii oo ka xunow adaguul laki adilee ku dhimo anima ku dhimanaye aniga ilof dadkayga dhan aniga baraa waan muufada kasoo cunaaya hargeysana waxaan ku cumayaa sabaayadooda haddaa ka xuntaa adilee waaye hadday adig ku dhibaysa adee ku jirtaa laakiin ana ima dhibayso waxaan idin leeyahay walaalayaal insha allah bilmilahi kariin soomaaliya waa ansha xumo waa run abaayo waa ansha xumo waa akhlaaq xumo aflagaado weliba qof dumara inaa aflagaadaysid waa ansha xumo weliba nin rag adoo eh nin rag waa inuu isqiimeeyo oo uu sharafta uu maarata ilaaliyo oo waxyaabaha qaarkood uuna ku hadlinin wallaahi weli maan arkin dumar soo caytamayo weli indhahayguma qaban laakiin rag caytamaya aflagaatootamaya nayaa midnimo maxaa ka rabtaa nayaa waxayna nayaa maxayta wax qashina ku hadlaya qashin kuwa ku hadlaya ayaan aragnay oo kuwa balaayo samaynayaan aragnay ilaahay yaabu ii keenay war waxa markaa dadka aad rabtid inaad qof markuu wuxuu ka sheekeynayo ama akhlaaq darro ka sheekeynayo bal akhlaaq darradaada la galba laakiin qof islaameed oo wanaag kuu sheegaya oo raba inuu adiga ku adekeyd gareeyo walaal waxba intaad ka xumaato tirahda maxaad midnimo uga hadlaysaa hasoo aflagaadeen midnimadana soomaaliya oo dhan bay anfacaysaa aday ku anfacaysaa anay anfacaysaa awoogeen bay anfacaysaa kulligeen bay anfacaysaa ma ahan wax hal qof anfacaayo iyo wax hal qof mataqaana danta ugu jirto walaalayaal kulligeen aan u dadaalno soomaaliya intiina waxgaradka waxaan u qaba jiray waagi hore soomaaliya inuuna hal qof oo waxgarada ka harin laakiin wallaahi i was wrong maanta waxaan ogaaday soomaali inay waxgarad iyo halyeeyo miiran iyo maxayta wadani miiran inay ka buuxaan gabdho iyo wiilalba isku xirnaada sida annaga midnimo qaran u noqonay hal tiim oo walaale eh oo nafta isu huraa saan u noqonay idinkana u noqda meel kasta aad joogtaan nagana warqaba nagu soo biira midnimo qaran gurigiinni waaye walaalayaal midnimo qaran waxay raadinaysaa only soomaali oo mid ah waxayna ka kooban tahay soomaali maxamed oo aan halka maqnayn oo qabiil kasta le ayay ka kooban tahay kulligayo meel kasta oo aan joogno ilaa iyo xamar ilaa iyo maxayta meesha la yiraahdo buuhoodle ilaa iyo maxayta bari ilaa iyo waqooyi ilaa iyo maxayta baraawe ilaa iyo marka cadeemina kow cismaan ilaa iyo maxayta kismaayo kulligan waan arkaysaan meel kastoo aan joogno waan qabnaa midnimo qaran member oo noo jooga waxaan nahay geesiyaal wadaniyiin ah oo naftooda u huray wax kale aan u jeedin naftooda u huray inay dalkooda qabyaalada ka qabtaan annagu waxa keliya aan la dagaalayna waa qabyaalad waxaan raadinayna soomaali inay nabad noqoto oo qaran noqoto intaa keliya aan raadinaynaa qofna nama baygareeyo bayga idinka waxaaba nooga dhigteen intiina xumaaba naaflagaadeynaysa qaar baa naaflagaadeynaya henren biber oo na jecel oo hooyaday aabaheen dhaleen oo walaalaheen ah oo millions aana way jiraan oo adduunkana naga falowgareeya meel kasta ayaan joognaa na soo falowgareeya wanaaga gudbiya aflagaadana oo reeban insha allah bilmillahi kariim walaalayaal waxaan ka hadlayno waa wax haddaan aniga hadda ka hadlinin ay u baahan tahay gabadha kaloo ila mid a inay ka hadasho wadankeenna haddaan annaga u hadlinin oo annaga aana u istaagin rag iyo dumarba wax intay noo yimaadaan noo doodaya oo dhahaya annaga idiin doodayna reer yahow soomaaliyey soomaali haddaad u fiirsatidba weliba ragga waxyaabaha ay soo qorayaan iyo waxyaabaha ay ku kacayaan oo akhlaaq darada ah waxaan ogaaday jangal inaan ka wada nimid kulligeen waxaan ka nimaanay geeda hoostood oo xataa aan lahayn mare la dhigto xishoodkii iyo sharaftii diintiina laguma dhaqmayo wax diin ku dhaqmayo ma jiraan jaangalnimada ha laga baxo soomaali kulligeen waa inaan u istaagnaa qarankeenna iyo ciideenna iyo calankeenna waa inaan la dagaalanaa qabyaaladda waa inaan la dagaalanaa waa inaad nala noo istaagtaan oo nala maamushaan oo nala caawisaan inaan samayno xafladda qabyaaladda lagu dii xiraayo teedhiwanka bishaan haddii ilaahay yiraaho 31 July nala garab gala oo nala istaaga oo wanaagga ku taliya waa inaan garab siinaa walaalaheenna la yasaayo oo magaca qabyaaladda qashinka ah
oo qofba qofka kale ku sii yasaayo ayagana goonida loogu yasay oo aan ahayn diiniya oo aan ahayn akhlaaqiyan wax akhlaaqa maaha wax diina weligay ma arkin nima dhahay bakhtiya intaan wada cunay baa hebelaa qaar badsaday maxay tahay sheekadaan sheeko aad u akhlaaq xun waay wax oo waxa waaye ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo rogay oo waddankeenu u baabi'iyey waxa weeyaan waxyaabahaasi wax lamid ah soomaali aqoontooda kor ha usoo qaadaan maskaxiyan because dadkeenii hore maskaxiyan ayay wax walba ku qabsadeen oo gumaysi isaga saareen oo wax walba ayagoon qaadanin jaamacada kasoo bixinin kuwa hadda jooga ayagoon jaamacada kasoo baxay b h d ah ayay kulligood waxay ku meeraysanayaan reehebelow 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 wax kaloo dhaafsiisan ma laha maskaxdaha laga wada shaqaysiiyo insha allah bismillahi kariim dadkaygow waanadayda iyo hadalka aan idindhahaayo ma aha midaan qofna ku nacaynaayo waxa weeyaan jaceela u qaba dadkayga taa ogaada kulligiin waxaan idiin waanaya oo soomaali maalinba halkaa usoo fadhiyaa anigoo hooyaah anigoo fulltime imbloya anoo adduunyada iga badantaha iyo hawshii adduunka anoo waarid iyo igu taxaluqaan wax walbaba mas-uuliyad waxaan halkaa usoo fadhiisanayaa jaceyl aan ummadda soomaaliyeed u qabo waxaana rabaa soomaaliya inay guuleysato oo adduunyada wax la qaybsato waxaan rabaa inaan baalka mugdiga ah oo maanta prime ministerkeenna ka sheegay kismaayo weligay anigu baalkaa mugdiga ah baan ogaa weligay baalkaas mugdiga ah baa i hor yaalay baalkaa mugdiga waa inaan xirnaa oo aan bilownaa gold baala haddii ilaahay yidhaaho oo adduunka aan ku gaarno oo aan dayaxa ku gaarno oo aan qabyaalada uga baxno oo aan dadkeenna mid u aragno oo aan dadkeenna ku midayno oo aan u gudubno nation of somalia nation of somali aan ka baxno sheekadan adduunkii gadaal noo reebtay oo adduunyada dhan noola yaabeen oo adduunyada dhan u arkeen inaan nahay dad awal baan ahayn dad jangal ka yimid oo habeen ah oo mugdi ah haddana mugdi saddexaadaa noqona because awowayaashay markay jangalka joogeen mugdi maynan ahayn kuwa dambe dadka dambe oo aqoonta iyo technologiga iyo waxalba isku helay waxay noqdeen mugdi mugdiga marka walaalayaal aan ka baxno kulligeenna aan wanaagga wada raacno kulligeenna aan dowladdeenna indhaha u hayno kulligeen aan taraygarayno maanta dowlad dalkii rabta dalkii inay badbaadiso oo dalkii iyo dadkii isu soo celiso ayaan u jeednaa kulligeen garab aan siino insha allah bilmilahi kariim aan u istaagno waxaan ugu istaageynaa ma aha inay anaga benefit naga soo gelayso ma aha inaa adiga maxay wanaag aad ka helaysid wanaag waad helaysaa walaalka hadduu wanaag helo wanaag waad helaysaa gabadha joogta maalinba lagu qarxinaayo xamar oo hooyada ah iyo wiilka yarka ahoo maskiinka oo ardayga ah oo la qarxinaayo haddii qaraxu ka dhamaado oo ay nabad helaan oo xamar intii laga taga hargeysa laado oo hargeysa intii lagaga xamar limaado adigana nabaddii waa heshay walaalayaal nabaddii waa wadan gaartay kulligeed waa project waa kulligeen waa wax waajib inaga saaran in aan dalkeenni u wada istaagno oo aan wanaagga gudbino wanaagga haddaanna gudbinin saa idiin sheegaba intay noo yimaadaan qolooyinka adduunku ma dhahayaan war dadkan jangalka ah bal annaga aan caawino oo aan bal wanaaga u sheegno nobody inoo sheegaya soomaalidu qofkii wanaag damcaa inuu u sheego ma rabaa inay ka dhegaystaan laakiin the only thing ay sameeyaan maxay tahay inta caqliga xun ma aha inta caqliga leh inta caqli aniga hadda hal milyan oo wiil oo soomaaliyeed oo waxaan garanayaa ii istaagta meesha ay arkaan oo ii xushmaysa oo ii qadarisa oo ii tiraahda midnimoy midnimoy waa kula soconaa programkaagaan aragna maalin kasta waxaan bartaa wallaahi group inaana been idin sheegin haddana kuwaas waxaa jira maxay tahay intay luqa galaan candhadooda kuusoo sawiraya iska buuxa waxaasoo kaleeta meel walba maraayo kuwa marka insha allah bilmillahi kariim walaalayaal ha eeganina inta xun ha raacinina inta wanaagsan ka qaata inta wanaagsan oo wanaagga jecel aanu istaagno inta wanaagga jecelay soomaaliya xooggii nasaara oo ku dadaala oo labajibaara wanaagiinii in aan dalkeenni mar dambe burburin oo wanaag nolosha inta hadda intay nooga bilaabatay dowladdan jidka quruxda badan oo dowladdan hadda noo furayso waa inay forever jidkaasi jidkaasi fiican aan ku jirnaa qola waa inay bilowdaa ilaan 7-20 sano oo waxaan kusoo jirnay mugdi ama 8-20 sane waa inay qolo un bilowdaa qoladii bilaabi lahayd ilaahay hadduu u keenay ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waddankeeni badbaadinaya aan daba kacano prime ministerkeena iyo maxay tahay madaxweyneheena aan wanaaga samayno si aan hadhowtana dhalinyaro waddankii ula wareegaan oo waddankii step by step uu wanaag u gaaro ilaa madaxweyne kasta dhulka isagu ma laha wuu ku imaanayaa wuu baxayaa laakiin kan midna wuxuu kaaga tegayaa waxba midna wuxuu kaaga tegayaa wax atleast aaya ah aragga hadda aan u jeedno waxaa inoo bilowday ummaddii soomaaliyeed inay meel kasto ay joogaan midaysan yihiin oo rabaan oo daaleen oo dowladnimo rabaan oo rabaan wax hogaamiye fiicana hogaamiye ayagii tusayo inuu rabo ummadda soomaaliyeed inay mid noqoto weligay ma arkin hogaamiye intuu meel isaga dhahay ummadda soomaaliyeed kulligiinaan madaxweyne idiinahay aan waddankeenna dhulka ka qaadno aan ciideenna dhulka ka qaadno aan calankeenna dhulka ka qaadno waa kow aan arkay waa kow sansaanteedaan arkay waa kow aan wixii aan fiirinayo aan islahaa madaxdan maanta bal fiiri in alla intii aan ka filaayey way sameeyeen war xabsiga walaalahaygii dhalinyaradii raay lagu ilaabay ilaamada yararkaa xabsiyada lagu ilaabay dowley heleen maanta
kuwii joogay hindiya oo layska xirirto 500 ahaa dowlay heleen maanta, kuwii etoobiya ku xirnaa waa ujeedaan, waa la soo daayay. Dowlo la-aan adduunka wax ka xun ma jirto. Ummad aan nation aan ayagii iscunay oo iscalaaliyay oo ayagii isribinna wax adduunka ka xun ma jiraan. Marka soomaaliyey meel kastoo aad joogtaanba aan midowno, taraagaray inaan midowno, wanaagan aan ka wada talino, xumaantana ha la reebo. Afalgaadana ragga soomaaliyeedow qaarkiin soo caytamayow afalgaadada ka daaya gabdhaha waa ceeb, ceeb waa wax aad u xun, waa wax aad u xun. Boodari aad baan kuu salaamayaa, maasha allah. Madaxweynihii midnimo qarannaa soo galay, soo dhawoow, soo dhawoow. Maanta waxaan u malaynaa meeshii roobaa ka da-ay. Aad baan kuu salaamayaa. I salute you in badan, in badan, in badan. Abwaankeena qaaliga ah, qiimaha badan, halyeyga soomaaliyeed waa ku soo dhaweynaynaa walaal. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Ebo mahada la magane bilicsan. Heestaas aan kaga tegayaa insha allah bilmillaahi kariim. Heestaas waxay leedahay waabaa baryay bilicsan, soomaali waabaa baryay bilicsan. Soomaali maanta ayay u bilaabatay inay adduunka la tartamaan, inay adduunka ka mid noqdaan, inay sharaftooda soo noqoto, inay helaan hogaamiyaal saxa oo jidkii la rabay haysta, inay helaan hogaamiyaal
ciidooda iyo calankooda dalkooda iyo dadkooda uu istaagaya inay helaan hoggaamiyaal u danaynaya ummadoodii iyo ciidoodii iyo calankoodii iyo dhulkoodii. Maanta ayay adduunyadu noo aragtaa dad qiimo yeelan kara inaan nahay. Marka insha allah bilmillahi kariim waxaan leeyahay, inta wanaagga jecel u istaaga dowladda Soomaaliya, u istaaga dadkiina, u istaaga dalkiina, u istaaga ciidiina, u istaaga midaynta ummadda Soomaaliyeed. meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, u istaaga midaynta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa ciidaadii. Kuwa diidan Soomaalinimadana waxaan leenahay waxa weeyaan Soomaalinimada, kuwa diidanna walaalayaal waxaan leenahay, waxaan leenahay waa dalkaagee dabaaliyahow, waa dadkaagii doqoniyahow, waa dalkaagii dabaaliyahow, waa dadkaagii dabaaliyahow. Waa kaa insha allah bilmillahi kariim waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciidaada iyo calankaaga Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan dadkiina uu istaaga. Taraagareyna wanaaga inaad sheegtaan, taraagarey qabyaaladda inaad kulligiin kasoo horjeesataan si loo helo nation Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aayo leh oo mustaqbal leh. innaga mugdiga aan ku jirno waa inaan iska bixinaa. mugdigii aan ku jirnay muddada dheer aan ku dhex jirnay oo godka dheer ah waa inaan iska soo qaadnaa, waa inaan xarig dheer isu tuurnaa oo kulligeen mugdiga iska soo gurnaa, because mugdi aad u dheer ayaan ku jirnay. mugdigii si aan uga baxno Soomaaliyeey waa inaan kulligeen xarigaa dheer isu dirnaa oo godka kasoo saarnaa dadkeenna oo dhan inta mugdiga ku jirta. inta aan mugdiga ku jirinna waxaan leenahay hore u socda oo dayaxa tiigsada si aadan maxayta dadka kale aad u maxayta wanaajisid oo wanaagaaga aad u gudbisid. Soomaaliya aan u wada istaagno wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo ciideenii iyo calankeenii, wax badan baan hurinay hurdada aan ka kacno. walaalayaal aflagaadaduna reeban, ceeb waa nin rag ahoo gabar caynaayo, ceeb waa nin rag ahoo waxyaabaha qaarkood samaynaayo. ha la xishooda insha allah bilmilahi kariim. waxayna uga go-an tahay haddaa midnimo qaran nahay, halka aad nagala socotaana waa beejka midnimo qaran, waa wadaniinta Soomaaliyeed oo isu tagay oo ciidooda iyo calankooda uu istaagay, dadkooda iyo dalkoodii uu istaagay oo u dhaartay. waxa keliya annaga naga go-an waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan. waxa keliya naga go-an waxay tahay inaan noqono hal Soomaali. waxa keliya naga go-anna waxay tahay inay qarankii Soomaaliyeed iyo nationkii Soomaaliyeed ay sharaf yeeshaan oo sidii adduunka sharaf ay ugu lahaan jireen oo hore loogu yaqaanay ee u haya nation of Somalia inay haddana insha allah bilmillahi kariim mugdiga intay ka baxaan nation of Somalia ay u noqdaan. walaalayaal dhammaantiin waan salaamayaa, dhammaantiin inta ii soo qortay waa ku jecelnahay, anigana kulligi waan jecla. socdaal yare sacuudiga aad baan kuu salaamayaa, I salute you. socdaal yare waa madaxda midnimo qaran, wuxuu joogaa sacuudi arabiya. qofkii raba inuu barto ama ka warqabow wuxuu joogaa walaalkayo, waa laanta noo fadhiday sacuudi arabiya. aad baan kuu salaamayaa socdaal walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. dhammaan midnimo qaran tiimkayga quruxda badan, sharafta badan, qaaliga ah, wadaniinta Soomaaliyeed ee ka tanasulay qabyaaladda, ee aan u ogolayn qabyaalad noloshooda, xataa guryahoodii, xataa nolosha ayagu ay geli doonaan at the end, kulligiin waxaan idin leeyahay waan jecelnahay. ilaahay madaxiina ha raajiyo, ilaahay subxaana watacaala wanaagga aad niyadiina ku jira, qalbigiina ku jira, ilaahay subxaana watacaala ha idin qaado. kulligiin aniga meel baad iiga qorantiin, qalbadeydana meel baad iga qorantiin. ilaahay subxaana watacaala ha idin badbaadiyo. haliyay miiran, gabar haliyay ah iyo wiil haliyay ah miiran ayaan bartay oo aan arkay. midnimo qaran waa hoygaagii, waa hoygeenii, waa hoygoodii. everybody ayaa iska leh. midnimo qaran waa barnaamij u taagan iyo walaalo Soomaaliyeed oo wadaniin ah oo qabyaalad ka tanasulay oo u taagan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunidan kaga nooshahay. waxay kala joogaan adduunyada dacalladeeda, waxay ku kala nool yihiin adduunka dacalladiisa, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo adduunyada kale oo dhan. waxay ogaadeen maantayto, waxaan arkay message gabar yar oo midnimo qaran usoo qortay message. gabadhaa yartaa waxaan leeyahay soo dhawow habar yar, aad baan kuu jeclaaday, message-ka aad kusoo qortay waa iga ohisiiyey. soo dhawow, kusoo dhawow midnimo qaran. midnimo qaran ayaa hoygaagii ah, wallaahi meesha aad u baahan tahay waa midnimo qaran. waxaan ku leeyahay gabadhaa yartaa insha allah soo dhawow. waxaa la dhahaa princess cabdixasan, prince cabdixasan, gabadhaa Soomaaliyeed oo yarta ah, message aad u qurux badan ayay maanta midnimo qaran usoo qortay oo aad u tiiraanyo badan oo aad iyo aad iyo aad caloosha iigu xanuuntay. waxaan ku leeyahay kusoo dhawow midnimo qaran. midnimo qaran qabyaalad lagama yaqaano, waxaan ku jirnaa la dagaalanka qabyaaladda. gurigaagii waaye, hooygii ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka ah waaye. naga soo mid noqo, gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa. tiiraanyadaada waa tiiraanyadayada,
qalbigaaga oo wanaagsanaadana waa wanaagayga insha allah bilmilahi kariim. Gabadha yartaana waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay meseejka quruxda badan oo aad noo soo dirtay maanta, oo ay leedahay indhaha ayaa waxaan ku kala qaaday nabad la-aan. Tan qaraxana wuxuu ii ahaa nool maalmeed, qarax ayaa wuxuu noo ahaabay tiri nool maalmeed, dhimashana waxay noo ahayd cashada. Marka ilaahay waxaan ka baryaa rabbi raxmaan ummaddii soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyadan ka joogaan in ilaahay maslaxad khayr qabta wada dhexdhigo kulligood, ilaahayna inuu wadankayga gadaal noogu hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay ummadda soomaaliyeed inay wadankoodi kulli intay u hayaamaan, qof kasta experience-kii qabyaaladda ay marisay uu wadankiisii geeyo, wanaaga uu wadamada kale kasoo fahmay uu wadankiisii geeyo, waxbarashada uu wadamada kale kasoo qaaday uu wadankiisii geeyo, kuwii wadankii jooga experience-kooda ay kuwii kala siiyaan, soomaaliya inay gacmaha isqabsato oo ay laga bilaabo 2017 ay noqdaan nation adduunka taariikh kule. Taasaan ilaahay ka baryaa. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa khayrka aan ku dadaalno, wanaagga aan ku dadaalno, ciideenna aan u istaagno, calankeenna aan u istaagno, walaashin midnimo jeejee waaye, waxaan wanaag ahayn iyo midnimada ummadda soomaaliyeed, iyo maxay tahay in ay soomaali ka baxaan mugdiga oo ay ka maxay tahay waxyaabihii hore cilladaha ahaa oo dhan ay ka baxaan oo ay beej cusub furtaan. Waxaan ahayn afkayga kama maqlaysaan, ma ihi qof ku raasanaysa maxay tahay ka rabtaa inay benefit kasoo gasho. Benefitka kii allah keliya ayaan u baahanay. Waxaan rabaa oo keliya ummadda soomaaliyeed inay midoodo kulligay. Haddaan nahay midnimo qaranna waxaan u taaganahay waa sidaa. Dhammaantiin waan salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo heestaas magaceedu uu yahay waaba bariye bilicsan. aad baan heesta ugu helay maasha allah.
waxaan idin leeyahay walaalayaal, waaba baryay bilicsan, waxaan idin leeyahay insha allah macnaheedu wuxuu yahay dowlad casri aanoo dhalatay. Intaas ayaan idinkaga tegayaa, dowlad casri ayaanoo dhalatay, waaba baryay bilicsan. Soomaali qabyaalad way ka baxayaan, qaran ay u gudbayaan, dayaxay tagayaan, adduunka wax la qaybsanayaan. Qabyaaladna insha allah bilmilahi kariim waan duugaynaa. waxaan samaynaynaa xaflad la yiraahdo tedifeska maalintii qabyaaladda la duugay iyo walaalaha gabooyo, insha allah nala socda. qeyr baan idinkaga tegay dhammaantiin ummadda soomaaliyeed, inta soomaalinimada jecel, inta wanaaga jecel, inta dhinac kastaba jecel ummad soomaaliyeed, ama ha yaraado yaraan iyo weynaan ma kala laha wadanimada, caqliguna yaraan iyo weynaan ma kala laha. waxaad arkaysaa qof weyn oo waayeel oo wax xun u akhlaaq darra ku hadlaya oo soo qoraya oo soo diraya, iyo cunug yar ama wiil yar oo asaga dhanba 18 sano ah, xataa weli gaarin 20 baad sheegaysaa, xataa 16 sano gaarin oo wax wanaaga ka talinaayo. marka ummadda soomaaliya inta wanaaga jecel, yaraan iyo weynaantood intay la egyihiinba inta wanaaga jecel. waxaan kaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo waaba baryay bilicsan, waagaas baryayna insha allah aan ka wada faa'idaysano hadii ilaahay yiraahu. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.